maanta way tahay 25 August ee 2023 waxaanu aad maaragtay iyo aad iyo aad iyo aad maaragtay Ilaahay subhanahu wa ta'ala aan ugu mahadcelinayna guusha uu naga siiyay cadawga oo waxa weeye maaragtay maanta ilaa iyo difaaciyadii laascaanood ilaa iyo maanta aan galabta aanu taaganahay magaalada Gumeys aanu taaganahay ilaa iyo ogna aanu gaarnay Ilaahay subhanahu wa ta'ala ba guushaas maaragtay mahadeeda iskale guud ahaan waxa weeye maartu waxaan u tahniyeedeena oo aanu u mahadcelinayna iyaguna halgamayaashii guud ahaan heel harti ama waxa weeye maartu ciidada gaar ahaan ciidamada SSC khatmo guul iyo gobnimaan u leenahay halgankana haduu Ilaahay yiraahdo wuu sii soconayaa warbixinteenu waxay ku kooban tahay haduu Ilaahay yiraahdo dagaalka maanta inuu noqday mid taariikhda galay oo ku galay walibana waxa weeye in saacado gudahood 25 daqiiqo gudahood in lagu kala baxay waxa weeye maaragtay gumeystaha xun ee beelaysan ee waxa weeye cadaawada iyo xiqdiga ku dhisnaa Ilaahay subhanahu wa ta'ala ba mahadi ha ka gaadhee maanta waxa weeye maaragtay taariikhda waxa weeye dharbaha taariikhda gashay baa ku dhacday guud ahaan waxaan ugu tahriyeedeena guud ahaan waxa weeye xoogaga ACC khatmo ama guud ahaan heel harti in halganka la sii wado waxaanan hadalkayga ku soo koobaya laascaanoodna la isku haysan maayo maanta waa lagu kala baxay gumeysna waa aanu taaganahay marka waxaanu u sheegaynaa guud ahaan dadkeenna ka midka ah araadoodu ay ku maaragtay kooban tahay xadkeenu waxa weeye meesha la yiraahdo waa gumeys war xadkeega gumeys maaha halgamayaasha waxaan ugu baaqaynaa haduu Ilaahay yiraahdo nimanka la yiraahdo maxabiista in la ixtiraamo oo la hayo oo aan lagu tacdiirin xeerkay maxabiis ilaahayd waanu garanaynaa maxabiista waxa weeye maaragtay inaan lagu tacdiin oo xeerkay ilaahayd in la mariyo oo la ilaaliyo oo waxa weeye maaragtay qofku cadow ha ahaado laakiin markuu maxabuus noqdo xuquuqu leeyahay ninka la yiraahdo Mamnuuc Taani wuxuu yiri meesha waxaan u soo socday bii 23 sano annagu waxaan u soo soconnay 13 daqiiqo baan ku kala baxnay qaniimadaana si nalaga siiya taangile ee beebeere ee suule ee qabaal ee abraaradiile taana ilaahay baan ku mahadcelinaynaa Faisal Cabdi Bootaana ballantii aan hore u galay ee ahayd kaasaa inoo ballana saaka soo maxabuus asagoo gacanteeda kuma jiro waxaan haray Nuuc baa haray inta Nuuc iyo Muuse maqan yihiin rag badan baa maqan ragga waana la keenaa maxkamadna la soo saaraa si dharaar maxkamad loo saaro halgamayaashay ku dileen badhna ay sida qarsoon ugu dileen sida qaarna maxaabiista ugu dileen baan rabnaa in maarta adigana maxkamad la soo saaro allahu akbar allah asa mahadle ilaahayga subxaanahu watacaala baa mahadle guusha ayna siiyey baaq waxaan u dirayaa dhallinyaradii halganka saaka qaniimada faraha badan qaadatay waxaan idin leeyahay dhallinyaro ha isku khilaafina ama ha isku qabsanina ama ha isku dhibaataynina hantida aad qanimada aynu ka furanay cadawga hasku dhibaataynina waxaan leeyahay meel kasta aad joogtaan maanta hantidii la furtay waa hanti qaran dhiiggii aad garanaysaan ee qulqulayay kii horay u dhintay iyo ka hadda dhintay iyo ka nool intuba waa leeyihiin waa hanti qaran waxaan leeyahay gobolada ACC meel kasta aad joogtaan hantida la qanimaystay ee la furtay waa hanti qaran